warqashin kan dadku qeylinayaan inuu qashinku lacag yahay inay ogaadaan oo la sameeyo oo dib loo habeeyo waxay sameeyeen 4 warshadood baa imka u yimid waxa uu yimid tii uuska imkan ka hadlaynay Hargeysa sanka la iska qabsanayo biogas bay ka sameeyeen waxa lagu xiray pipe baa lagu xiray waad arki doontaa sawirrada een waxa lagu kariyay cuntadiiba oo wax la yaab leh oo halkii la gaaray caagadan maanta in la dhibtay meel kasta ba Hargeysa waa caagad caafimaadkana waxa uu dhimaysaa wanigii lahaa oo waxa laga yaabaa caagadaasi in meelaha ay taalo in qaar caagada ay dadka dib ugu iibiyaan oo caano ugu keenaan baa laga yaabaa caanahaasina ay ku keenaan caafimaad darro maxay ugu milmay cadceed baa ku dhacday cadceedda ku dhacday wax yar yar bay ka jarjaraysaa marka waa maxay qofka caafimaadkiisa wax yeelaysa dhibcaha yar ka go'ay wax weyn marka caagadihii gabigoodiiba waxay u sameeyeen warshad jarjaraysa meesha lagu guray sidii haluurka marka la shiidayo kale daxanadaha loo samayn jiray bahalada yar yara ayaa kala keenay way jarjaraysaa meel baa lagu habaynayaa hadhow caagadahan dib baa looga sii faa'iideysanayaa hadda barbarkayga waxaa fadhiya agaasimaha fayadhowrka guud iyo xanuunada xuduudaha ka talaabay Soomaaliland halgamaa Cabdiwahaab Nakruma Cabdiwahaab Nakruma waxaan wax ka weydiin doonaa fayadhowrka guud ee dalka sidoo kalena xanuuno ay ka mid kayeen xumada ayaa maalmihii ugu dambeeyay dad badan ay u jiifeen bal Cabdiwahaab sidoo kale kormeer ayuu ku maray qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliland isagoo u kurgeliyay xaaladda guud ee fayadhowrka een Cabdiwahaab bal ka waran fayadhowrka bal halku bal xaalkiisu maraya maadaama waqtiga lagu guda jiro xilli roobaadadii een marka aan isdul taagno dulucda wax weyn fayadhowrka iyo nadaafadda waa qaybti weyn ee marka la yiraahdo 99% koortigista ah koortigista ayaa daweynta ka fiican marka wax weyn marka inta la isla helo wax weyn caafimaadka bulshadaasi ama qarankaasi hor u mara een marka caafimaadka ama fayadhowrkii wax weyn waa nadaafadii waa cagaarayntii wax weeyaan een oo ay ka soo gelisay matalan hawo nadiifa inay dadkii helaan marka intaas oo dhan oo isku wada xidhan nadaafadii dhulka ku soconayo qofku dhirtii oo oksijiin lay doonayo inuu qofkii qaato waxaas oo dhan ayaa isku wada xidhan oo nadaafadii ah een iyo fayadhowrka marka wax weyn imi markii la yiraahdo fayadhowrkeenu halku maray iyo halka laga soo qaaday runtii wax weeyaan deewad galan karta qashin lama waayo oo bini'aadamko dhan baa dee uu samaysan wadiga arkay maalin kastaba wax weyn qashin saar baa ka baxaya waa in qofku musqusha tago haddana musqusha tagin waa dhibaato waxay ka mid tahay waxyaalaha nolosheena ah laakiin habka loo maareynayo ama maareyntiisa weeye arrinku adduyaduna adduunka runtii marka la yidhaahdo waxaan aad ugu faraxsanahay t v-gan siduu u daneeyo waxyaalahan u ah nolosha aasaasiga imika kan oo kale waxaa laga wax muhiim ummadda u ah wax weyn haddii aan nololiba jirinba dee maxaad ummadina ma jirayso iskuul lama tegayo meelna lama tegayo marka wax weeyaan haddii qashinkeenna iyo fayadhowrkeenna iyo nadaafadeenna aynu kor u qaadno wax weyn waxaynu helaynaa wax weyn caafimaadkeennu sugnaada imika wax weyn taad weydiinay sidoo kale xumadaa jira wax weyn xumadda dee cusbitaalku waa marka u dambeeya laakiin waxaa ka horreeya intii kaloo dhan kahortagistiisii maxaa keenay kaneeca keentay kaneeca xagee ka timid wax weyn kaneeca waxay ku dhalanaysaa biyooga iyo meelaha biyo fariisinka iyo qashinka iyo caagadan yare biyaha meel ku joogayaan iyo waxaasoo dhan bay ka imanaysaa marka waa maxay waa in kaneecadii la jaro hadduu shuban yahay waxaa la jaraya wax weyn daqsiga ayaa qaadaya daqsigan waa in la basriyo waa in la kala jaro waa in weelka la maydho farxadkii waa in la sameeyo kaasay walaa noqonaysaa kanna sidii sileeg marka waa maxay waa in qashinkii iyo fayadhowrkii la hagaajiyo oo la habeeyo innaga ma garanayno dhibaatada ina haystaa wax weeyaan wuxuu ku oranayaa qashin wuxuu ku oranayaa halkan waxa yaalla uuskii halkan waxa yaalla ka adduyadu waxaasoo dhan way dhaaftay way sidee baan inagu u maareyn karaynaa marka dunida laga yimaado Cabdiwahaab maadaama uu dhibaato weyn uu ku hayo xashiishka iyo nadaafadda lafteedu
oo meelo fara badan oo ay ka mid yihiin xiridhiigyada oo kale xoolaha lagu qalay in dad badan guriyeba iska qaxayaan oo ay ka durkayaan bal sidee loo maareyn karaa maadaama oo taagaasimihi fayo dhowrka Soomaaliland aan aad bay runtii u fiican tahay walaal waa dhab wax weyn in qofku markaanu wax ka dahsoon yihiin ma garto qashin kan horta markii hore wax weyn inuu lacag yahay inuu moogin waa lacagba ka soo qaaday markaa wax laga yaabaa biyaha bulacado oo kala hargeysa ka dareera maalmaha la qaylinayay waad gaarkayay waan tagnay waa la hagaajiyay haddii resource ka baxay aynu ka faa'iideysano oo beeraha kala fertilizer uga faa'iideysatid wax weyn wax aad u qaalaya wax dhici doona mar lagu raado la isku dilo qashinka oo saxarada iyo kaasoo kale la sameyn karo wax weyn imika uusko kale wax weyn waadiga arkay biogas baa laga sameyn karaa oo natural ah oo qof kastaaba imika dhuxul baa ka baxda lacag baa kaaga baxaysa adib ku reey layr baa ka baxaya wax ka sameysan kara layr ka sameysan karta oo qoys ka sameysan kara wuxuu ka sameysan kara wixii uu ku karkarinayay oo raashinka ayuu ku karin kara marka waxyaalahaas oo dhan waa laga sameyn kara nadaafadii marka la imika waadiga arkay dooxri oo kale waa la hagaajiyay ciidiisi baa soo noqday wax kale lama qaban waxa la xiray inaan ciidan laga gurin in meesha la nadiifiyo waxa uu ciidi baa soo noqonaysa environment kiiba hagaagay marka waa maxay meesha caafimaad bay noqonaysa marka waa maxay adigu qashinkii yaalay in dib looga faa'iideysto ayay noqonaysa mid kale kanaacad waxa ka hormid haa way jirtaa weena imaanaysa laakiin duwan ka hortagno ha tuurin taayir kana tuurisid adigu biyaa ku dhacaya biyaha gala wax weyn waa meelaha ku dhalanayso ee ay ku faafaysay weeyaan matala meelo bulacadiiya soo deynay inaga soo deynayna bulacadan oo kale musqushaada kaga faa'iideysa walaal waxaa laga yaabaa saabuuntan aad dharka ku maydhay musqushaada waxbay u taraysaa way dejisaa halka imika aad dhuris markastaba gelaysid waxaa laga yaabaa way dejinaysaa musqulaha adduunyada kale oo dhan wax qaadaa ma jiraan waa wax yar baa dee laga qaadaa saxaradan oo kale kuu sheegay uusko kale waa wax qaaliya laakiin waxay naga maqnayd aqoon la'aan bay ahayd laakiin maanta marka la yidhaahdo waxa weeyaan dhammaan dowladaha hoosoo dhan ama u qaabilsan iyagu u daadejisay inay xilkan haystaan waxa weeyaan way samayn karaan in ay habkan looga faa'iideysanayo qashinka marka waa in la doondoono weyna la guwinba waxa laga yaabaa wax yeesho environment-kii waxa laga yaabaa in marka waa maxay aagadan waa in la urursado oo la sameeyo tusaale ahaan baan ku soo qaadayaa wax weyn meel wax aad maanta loogu daydo sidii aad sheegtay oo kale berbero kale ayaan soo booqday waxaan ku arkay wax aad u cajiib ah had ku aragtay bal magaalada berbere ee ka yaabi adiga Cabdiwahaab Nakrumahan runtii waxay ahayd wax hadafkayga mar walba ku jiray war qashinkan dadku ka qaylinayaan inuu qashinku lacag yahay inay ogaadaan oo la sameeyo oo dib loo habeeyo waxay sameeyeen afar warshadood baa imika u yimid waxa u yimid tii uuska imikan ka hadlaynay Hargeysa sanka la iska qabsanayo biogas bay ka sameeyeen waxa lagu xiray pipe baa lagu xiray waad arki doontaa sawirada waxa lagu kariyay cuntadiiba waa wax la yaab leh waa halkii la gaaray caagadan maanta in la dhibtay meel kastaba Hargeysa waa caagad caafimaadkana waxay u dhimaysaa wanigii lahaa oo waxa laga yaabaa caagadaasi in meelaha ay taalo in qaar caagada ay dadka dib ugu iibiyaan oo caano ugu keenaan baa laga yaabaa caanahaasina ay ku keenaan caafimaad darro maxay ugu milmay cadceed baa ku dhacday cadceedda ku dhacday wax yar yar bay ka jarjaraysaa marka waa maxay qofka caafimaadkiisa wax yeelaysa dhibcaha yar ka go'ay wax weyn imika caagadihii gebigoogiiba waxay u sameeyeen warshad jarjaraysa meesha lagu guraya sidii xaruurka marka la shiidayo kale daxanadaha loo samayn jiray bahalada yar yara ayaa kala keenay way jarjaraysaa meel baa lagu habaynayaa hadhow caagadahan dib baa looga sii faa'iideysanayaa ama raw material auta wax kale laga samayn karaa weysooyinkii baa laga samaynayaa wax laga samayn karaa dee waxyaalo kale laga samaynayaa kaas mid bay ahayd allahumma salli ala maxamed biogas kaasoo dhibaatada ugu badana maanta layr baynu ka cabanaa oo ina haysta adeeddu waynu ka dhashan karnaa biogaska haddana midkii ugu ka duwan yahay caafimaadka iyo ayuu mana targaraynayaa
oo halka carbon dioxide hawada lagu sii deynayo ka ayuu ka aan yareynaya marka waxaad arkaysa warqashinkan inaynu lacag u bedelan karno marka waxa weeye in aynu ku dadaalo dhamaanteen lagu daydo imika meelaha qaar kood baan arkayay oo midtan hargeysa waxaan arkaynaa habeenidii qaar kood ee miyido kale madaxweynaha tagay aan muxuu ahaayeen wasaaradda warfaafinta runtii wax lagu guubay weeyaan qofku waxbuu kordhiyey deerkii aad ugu cagaareen cagaareen fiican ku sameeyay layrar baa ku sameysan habeenkii sidaas leeg waxaan jeclaan lahaa in mas-uuliyiinta u sareeyso madaxweynuhu ugu horeeyo oo soo booqdo warshadaha anigu waxaan aaminsanahay wax qabad la qabanayo waxaan la sheegayay oo dhan in warshadahaasi qiimo weyn ay ugu fadhiyaan oo kuwa kalena si ay dhiirigelin u noqoto in la eego maxaa yeelay wax weyn dhibaatay xaliyeen lacagna way keenayaan caafimaadkii dadka ilaaliyeen haddana lacag baa laga helayaa maamulada dhinaca kale maamulada kale ee dowladaha hoose ee Soomaaliland iyaga laftooda bal maxaad iyaga faraysaa maadaama oo bal arrintan aad kaga soo aragtay magaalada Berbera walaal waxaan oranayaa ka codsanayaa si xishmad leh mudanayaal waxa weeyaan waxaynu helay tusaale waxa weeyaan curin fiican baynu helay waxa weeyaan curintaasi waxa weeyaan waa arrinka Berbera ay ka bilowday Berbera waxaad moodaa dhulka xeebaha horta mitelin magaalooyinka awl ka dhismi jireen oo xadaaradaha ahayd waxaad moodaa markaa Berbera inay soo celisay xadaaradii oo kale waxa weeye mashiinadaas oo kale in aynu xitaa anigu imiga waxaan ka fikiriyay waxa weeyaan mushkiladayna haysaa qofba wax arkaya waxa laga yaa in wax badan haddana la isku dayo anigu imika markaan study-ga ku sameeyay waxa weeyaan bahalada halkaa yaala waxa laga yaabaa imika Hargeys oo kale in caagadaha ay dhibaato badan ku hayaan in caagadaha la ururiyo oo wixii ka dambeeya resource bay yihiin loo sheegay inaan la inaga qaadin la gubin meelo lagu hayo iskaashi marka la sameeyo meelaha kale marka ilaa inta meelaha kalena ay ka sameysanayaan caagadaha kale ay noqdaan dalka resource u yaala oo iskaashi maadaama ay leeyihiin urur dowladaha hoos oo dhan uu ka shaqeeyo sidii isku xiri lahaa halkan warshad baa taala halkan qashin baa yaala la iskaashado marka meelaha kalena ay sameystaan nooca dhibaateynaya Hargeys oo kale ma baay gas bay u baahan tahay inay sameysato talo uuska faraha badan leed aragtay wareeyo ma jiraan maalinta hore waxa la lahaa markaan tagay meeshan halkan Berbera oo kale way uraysa meesha uraysa caynkan wadus bay qeyli ma jiraan imika waxa isbedelay meel baad ku kaydinaysaa waxa weyn baay gas kood cabaysan kartaa xitaa sida imika haamaha ayaa loo cabayn karaa future-ka waxaan ku talinay xitaa in dhowr meelood oo dadka danyarta ah oo meelaha ugu badan ee Berbera oo kale in lagu isticmaalo baay loo sameeyo shooladahaas baay gas ku shaqeynaya iyaguna ay ka dhimaan dadkii danyarta ahaa masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudnaanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121